jaaliyadda soomaalida ee ku nool wadanka suudaan ayaa magacaabay guddi ay ugu talagaleen inuu qabanqaabiyo ama abaabulo sida ay uga qayb geli lahaayeen gurmadka dhinaca abaaraha ama dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gudaha wadanka soomaaliya. warbixintaasi waxaa soo diray wariyeena yuusuf macalin maxamed. kulankan oo ay iskugu yimaadeen jaaliyadda, diblomaasiin ka socotay safaaradda, salaadiin, aqoonyahano iyo weliba ganacsato ayaa waxaa lagu doortay guddi heer qaran oo ka qayb qaadan doona u gurmashada dadka ay abaartu saameysay kuna dhaqan dhammaan gobollada dalka soomaaliya. xubnaha guddiga oo ka kooban 15 islamarkaana ka shaqayn doona sida ay lacago u soo aruurin lahaayeen dadka ay abaartu soo barakicisay ayaa waxaa guddoomiye lagu doortay doctor cabdifatax maxamed barqadle. guddoomiyaha guddiga abaaraha suudaan doctor cabdifatax maxamed barqadle oo warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka codsaday dhammaan jaaliyadda iyo ardayda ku nool dalka suudaan inay u istaagaan sidii ay u gurmin lahaayeen walaalahood. waxaa maaragtay la isla gartay in guddi la saaro guddiga abaaraha ee dalka suudaan, guddidaas oo soo abaabushay ama loo xil saaray ama loo gartay inay ardada dalka degan iyo jaaliyadda iyo shirkadaha iyo soomaalida hay-adaha ka shaqeysa kuwa gobollada dalka jooga wixii tabartoodu tahay awooddoodu tahay inay ka ururiyaan ummadda soomaaliyeed ee halkan joogta, kadibna ay waxaa laga yaabaa inay qof ama badbaadiso ama xaafad ay biyo u goyso booyad biyana ha noqotee kolba wixii tabartu ay noqoto ummaddii baahnayd ee lala gaadho. marka go'aankaas ayaa halkan laga abaabulay. guddi 15 qof ah ayaa la magacaabay. waxaan ka codsanaynaa soomaalida dalka joogta iyo soomaalidu wadar meel kastoy joogtaba in arrinta ayada ahaa laysu wada taago, annagana guddigeenadagan ayaga ahaana lagu taageero. arrintan ayaa ku soo aadaysa dhowaan markii uu ra-iisul wasaare xasan cali kheyre uu ku booriyey jaaliyadda iyo ardayda inay gacan ka geystaan samata bixinta dadka ay abaartu waxyeelaysay. yuusuf maxamed macalin kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada.